filanoo idinleh duhur wanaagsan qodobada xulashada bulshada maanta ku maalnoontaa waxaa ka mid ah roobabka halisuna oo dhaqdhaqaaqa iyadoo ka bilaabay guleedka magaalada misanteen magaalada qada waxaa ka socda munaasabad madaxweynaha puntland uu tababar ugu soo xirayo cutubyanka tusan ciidamada puntland xaalka abaaraha dalka oo meel adag maraya warar iyo warbixino ayaa degeysan doontaa magaalada muqdisho waxaa ka socda howlgallo amniga lagu xaqiijinayo xilli al-shabaab ay murdiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada muqdisho dawaadiyada gudaheeda beesha caalamka oo agabkii doorashada geysay magaalada galweyne qodobadaasi weliba xubinta ciyaaraha ayaa ku degeysan doontaan kooda duhurnimo iyo xulashada danja xamoogaanina dhinaca farsamaduna waa maxamuud jokar